halkani waa berbera maanta ay taariikhdu tahay 18 maay xuska sanad guuradii 2030 ee kasoo wareegtay goolii istaaga qaranimada Soomaaliland ayaa waxa si ballaaran loogu xusay halkan oo akhriyada magaalada berbera waxana halkan oo isugu soo baxay weynaha ku dhaqan magaalada berbera iyo shirkadaha kala duwan ee ku ganacsada magaaladaasi ciidamada kala duwan ee booliska ilaalada xeebaha iyo militaryga ayaa iyaguna halkan oo wadada loogu talagalay waxa ay ku mareen gaardis ana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas'uuliyiinka socota xukuumadda maamulka gobolka iyo ka degmada berbera iyagoo dhamaantood halkaasii hadalka iska daba qaatay bulshada waxa ugu hambalyeeyay 18 maay sanad guuradii 2030 ee kasoo wareegtay Soomaaliland iyo Soomaaliya markii ay kala go'aan maayno halkan u taaganahay inuu isugu nimi mid aynu isaga sheekeynayno maaha waa mid aynu 2030 sano aynu maalin walba maantood kala xusaynay sidaa daraaddeed maalin walba isxasuusin iyo adkayn iyo inaynu guntinta sii gejino ayuumay naga tahay xuska kuxiga inagoo nabad qabnaa amniha barwaaqaysan ilaa inuu gaadhsiiyo qarannimadeedii way taabo qaaday way taabo gashay walaalayaal maanta halkaa waxaan ku soo gaadhnay horumarka waa nabadda iyo hormargaraysa ismaqalka iyo tanaasulka ayaynu halkaa ku soo gaadhnay waxaan u sheegayaa ummadda reer Soomaaliland ilaahay subxaana wa tacaala calankaa tawxiidku ku qoran yahay inaan horta mardaba noqonayn cid kasta un guri ka haysa inay soomaali mar midoodo waxaan leeyahay aan dhuftiina dib u laqa waxaanu dhammaan qabalheelayaa dhammaan dadweynaha ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay habaryo munaasibadda sanad guurada 2030 May awgeed ayaanu ku qabalheelayaa gaar baan ugu faraxsanahay inaan dabaaldegan aan halkan maanta joogo oo magaaladeedia munaasabadu waxay waa munaasabad farxadeed ciideed waxaan hambalyeelayaa qarinka Soomaaliland iyo dadka Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan kale hambalyo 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 Xamse Axmed Iid wararka codka bariga Afrika berbera